Dadka dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay codkooda uga dhiibtaan doorashada guud ee waqtigeedii dib uga dhacday. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaankaasi ayaa dadka ku nool waxa ay haatan bilaabeen in ay u soo baxaan doorashada si ay codkooda uga dhiibtaan doorashada wakiilada golaha deegaanka iyo xildhibaanada deegaankaasi ku matali doona baarlamaanka federaalk ee Itoobiya. Waa doorashadii ugu horreysay ee deegaankaasi ka dhacda tan iyo markii uu isbeddel ka dhacay waddankaasi oo uu awoodda la wareegay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Warda Aadan, Bulsho TV. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo? Maxamiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobilo, MiFi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 4 gees. Nasiib wanaagsan.